Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhamaan wa salaam ya khayarta. Kuhdan my channel, sidoo kale kuhdan my Facebook. Muqaalkan waxa ka hadlaya barnaamijka aadka aadka xisaab badan ay soo kordhisay shirkadda WhatsApp. Waxa ku soo kordhisay barnaamijka WhatsApp-ka Futures ama Future aad iyo aad xisaab badan. Future-kaas wuxuu qabanayaa yaani barnaamijkaas wuxuu qabanayaa qof ayaa wax u dirsaa waxa hal mar ay arkay ama xog muhiim ah ayaa u dirsaa xogta wax dirsaa inaan mar labaad arag ama inaan ku cishin ama inaan u share gareen oo cidda wadaagin xogtaas waxay noqonaysaa xog uu isla markaas sida uu furas uu arko aduu ka noqdo aanu dib u arkayn aanu share gareen karin aanu mar kale ku cishin karin aanu safe gareysan karin yacni ma walkiisa u geli karin meel kalena geli karin sidoo kale adigana markaas ayaa kugu dambeysa haddaba kusoo dhowow fariintaas iyo sidaad u diri lahayd iyo barnaamijkaas sidaad u ogaan lahayd ayaa kugula wadaagaya muuqaalkan fadlan muuqaalka like star soo karan share garay muuqaalkan saad soo furansaa kadibna waa saad tagtay qaybta whatsappka tagtid yacni waxaad soo dooraysaa qofkii aad soo dooraysaa qofkii markaad soo dooratid ta qofkii qofkan aanu dirayaaba kadib waxaad tagaysaa halka hoose ayaa tagaysaa sawirkaad soo xulanaysaa marka soo xulatay sawirkii aad diri lahayd dir kale sawirkan oo kale aan diraya sawirkan oo kale markaad diro halkaa yar aan calaamad ku saari doonaa insha allah halkaa yar maaragtay art caption ay ku qoran tahay hoose caddaanka waqtiginu ku qoran yahay ama time one uu ku qoran yahay yacni ayaan flaadha ku saari doonaa hadhow insha allah kan muuqaalka idid garanaya bartaas ayaa taabanaysaa kadib markaad sidaa taabatid oo sidaa photo set now aad haddaad diri kartid oo wawan isku bedelo hal yaraad gaabinta wan ku jiray isbedelo waa saa isu bedelo ama u cawlaado geli noqdo xasiindha ayaad dhahaysaa waa dirasaa kadib qaabkaas sawir inaad dirtay ma moodid foto ayaa kusoo qornaysaa iyo wix yarad kadib adaad taabatid ma kusoo baxay adiga markii aad dirtay ayaa kugu dameysay oo mar dambe ma arki kartid haddaba waxaan ku tusaaleynayaa ama mobil kale ayaan soo qaadanayaa mobil kale markaan soo qaato ayaan ku tusi doonaa qofkii kale sida ugu soo baxaysa qaabka ugu soo baxaysa iyo qaabka u arki doono haddaba kani waa kii kale oo mobilka kale aan ka eegay fariintii iyo qaabka igu soo baxayso iyo qaabka qofka loo diraa sida ugu ekaanayso haddaba saan usoo furayaa qaabka fariintii la soo diray qaabkan igu soo baxday haddaba waa ku dhufanayaa maxaan ku dhufto waa sawirkii la soo diray waa kaas waan arkaa hataa hadda ka noqdo oo isdhaho mar labaad eeg ama sheergarey ma sheergareyn karo oo mana eegi karo dib uguma noqo haddaan dib uga noqdo saasan ku waayaya bal haddaba aan tijaabiyo dib ayaan uga noqday haddaase mar labaad taasaan kuma dhifan kartid oo wuxuu odhanaya yacni inaan waxba soo baxeen ee aad aragtaa marka qaabkaas waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan fadlan muuqaalkan si sheergarey sidoo kale leg saar subscribe sarshankaad dad ku cusub tahay aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.